xakamaynta naftaadu waxa ay ka bilaabantaa xakamaynta afkaartaada. Haddii aanad xakamayn karin waxa aad ka fikirayso, ma xakamayn kartid waxa aad samaynayso. Naftayda gacalo, waxa aan ogaaday in dejinta hadafyadu ay u wanaagsan tahay qorsheynta horumarkaaga, halka caadooyinka maalinlaha ahi yihiin waddada lagu xaqiijinayo hadafyadaas. Waa suuragal in hadafyadu ay kuu sheegaan jihadii aad aadi lahayd ama si ku meel gaar ah in ay hore kuugu riixaan. Haddana ugu dambeynta, nidaam cadeed toosan oo si wacan loo diyaariyey ayaa guusha dhabta ah xaqiijiya. Nidaam aad raacdo inuu kuu degsanaado waa muhiim. Nidaamkaas inaad ku toosnaatana waa waxa farqiga iyo macnaha sameynaya. Maamuus kasta waad u qalantaa naftaydaay. Marka aad dareento in aanad intaas ka badan sii wadi karaynin dadaalka, dib u xasuuso sababtii aad markii hore u bilowday hawshan. Naftaydaay gacalo, samirku waa saaxiibkaaga ugu fiican. Haa, waxa ugu badan ee ay tahay inaad mar walba xasuusnaato waa in samirku uu yahay saaxiibkaaga ugu fiican. Samir yeelo marka aad noloshaada ka saarayso dadka, fikradaha iyo habdhaqanada aan habboonayn. Naftaada u dabacsanaa waa u tur marka aad ka fogaanayso waxyaabaha aad la soo qabsatay noloshaada oo dhan. Naftaadana si togan u dhiirigeli si aad u xaqiijiso yool kasta oo ka mid ah yoolashaada nololeed. Waan ku turayaa mar kasta naftaydaay. Raaxayso waxyaabaha yaryar nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad dib u soo fiirin doontaa, kadibna aad ogaan doontaa inay ahaayeen waxyaabaha waaweyn. Naftaydaay gacalo, ogow in qofka ugu saboolsan dadka dhaqaale ahaan uu marar badan noqon karo midka ugu hodansan marka ay arrintu joogto jacaylka, dhoola cadaynta, farxadda, xasiloonida, gabonimada iyo u dhowaanshaha Ilaahay. Sidaas darteed, markasta xasuusnow waxa muhiimka ah nolosha iyo waxa lagama maarmaanka ah. Ku raaxayso isla markaana ka faa'iidayso dhammaan walxaha wanaagsan ee aad haysato. Laakiin xasuusnow markasta in farxadda iyo jacaylka dhabta ahi ay ka yimaadaan gudaha. Samayso farxaddaas jacaylkaagana dadka la wadaag, qalbigaagana ka buuxi wanaag iyo jacaylka Rabbi. Mar walba qalbiga ka noolow, markaas ayaad garan doontaa sida loo noolaado nolol farxad leh. Waan ku jeclahay mar walba naftaydaay. Naftaydaay gacalo, caradu waa astaan. Astaan kastana waxa ay mudan tahay in loo fiirsado. U fiirso naftaydaay. Dad badan ayaa aaminsan in xakamaynta carada ay tahay sidii aad u caburin lahayd caradaada. Laakiin inaad caroonin gebi ahaanba ma aha arrin caafimaadka u wanaagsan. Waayo caradu waa arrin dabiici ah, si kastana oo aad isugu celisana dibadda ayay u soo baxaysaa. Ujeeddada dhabta ah ee xakamaynta carada ma aha inaad caradaada caburiso, ee waa inaad fahanto fariinta ka dambeysa dareenkaas iyo inaad u soo bandhigto hab habboon iyada oo aan arrintu farahaaga ka baxaynin. Marka aad sidaas samaysidna, ma dareemi doontid uun dareen wanaagsan ee xitaa waxa aad helaysaa baahiyahaaga iyo waxyaabaha aad rabto. Waxaanad awood u yeelanaysaa maaraynta khilaafyadaada iyo xoojinta xiriiradaada. Barashada xakamaynta carada waa wax adag oo u baahan dadaal badan, laakiin markasta aad ku tababarato waxa ay kuu noqonaysaa wax fudud, faa'iidooyin badanna waad ka dheefi doontaa. Barashada xakamaynta caradaada iyo inaad u cabirto habka ugu qumani waxa ay kaa caawinaysaa inaad dhisto nolosha xiriiro wanaagsan iyo inaad xaqiijiso hadafyadaada oo aad ku noolaato nolol qanaaco leh oo aad raali ka tahay. Waan kugu kalsoonahay naftaydaay, waanan ku aaminsanahay. Shan waxyaabood oo ay tahay inaad maalin walba xasuusnaato naftaydaay. 1. Wixii tagay way tageen. 2. Aragtiyaha aynu dadka ka haysana markasta xaqiiqo ma aha. 3. Qof kasta safarkiisa nololeed waa mid gaar ah oo dadka kale ka duwan. 4. Waqtiga ayaa daweeya wax kasta. 5. Farxaddu waa doorasho. Naftayda gacalo, dadka oo dhan ayay soo maraan maalmaha adagi. Muhiimadu waa in aynaan ku soo celcelin qaladaadkii hore, qaladaadkii maalmaheena adkeeyey. Naftayda gacalo, naftaydii hooyada noqotayey. Waan ogahay in hooyonimadu ay tahay marxalad ama kaag leh, maadaama ay hooyonimadu weheliyaan dareemo badani oo kaliya dareemi maysid jecel iyo farxad uun, ee sidoo kale waxa aad dareemaysaa dareenno adag sida werwer, isku buuq iyo daal. Hawerwerin hooyooyinka oo dhan ayaa sidaas dareema. Hool fiican ayaad qabanaysaa. Waan ogahay inaad dareemayso sidii aad tahay hooyada adduunka ugu xun, laakiin irumayso.
عرورتاد مر والبا وي كجعلان دونان اي جعيلكاغا اوغو ديخ وحا قرا اي مر والبا حسوسان دونان واتاس نوخو هويدا عرورتادو اي خجيلان مركا اي دونكانيسو ايغو اسكولكا اسعدا اما اسي قرفريما يرير اوشانداد اوغو ريد سي اي او اخرستان وقتيغا نساعها حتى بحيابها سيرير اي جعيلكاغا توسيا لغايابا اناني بحيابها سي تحقلين مركا اي يرير يهين لكن مركا اي حسوستودا ديب اسو عليان إياغا أو واوين مدور بيدي دونان إن وحيابها سي أي أودعي لهايين سيداس كدوان معنى وين أي نو سمين دونان حسوس نو إن هو ينمدو أي مرارك خاروف مقان كرتشاقو لكن حقيقة دوا إن أي تهاي أبود إيو ديرات لغو سيي مالما وناكسن إيو مالما حنبا ويكوسو ماري دونان ما داما هو ينمدو لبض بأي ودتو لكن كدك إنتا كران كاغا أسيدا أغو وناكسن جعلو بعرور تالا جعيل بلا شروط نفتاده نها إلاوين انت ادهوش اسكو كودا جرتو حسوسك روح بدن سمي هوي عجيب اه اياتهاي نفتي داي.